kusoo dhawaaday calansid media fadlan hadii aan ugu cusubtaas subscribe share gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galayso qodobba xasaasi ayaa inoo soo socda fadlan nala joog faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax dhimasho iyo dhaawac badan geystay oo ka dhacay magaalada baydhabo islamarkaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya wararka ka imaanaya magaalada baydhabo ayaa sheegaya in qarax xooggan oo sababay khasaaro nafeed uu galabta halkaasi ka dhacay sida ilo wareedyo ay warbaahintu xaqiijiyeen islamarkaasina la sheegaya halkaasi inuu khasaare geystay qaraxa ayaa lagu waramayaa inuu ka dhacay xero ay degan yihiin dad barakacyaal ah oo ku taala waqooyiga magaalada halkaasi oo xilliga qaraxa uu dhacayay ay ku socdeen cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ah oo loogu dabaaldegayay munaasabadda ciidda islamarkaasina dadka aada u faraxsanaayeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in ugu yaraan 4 qof ay ku dhinteen qaraxa islamarkaasina ay dad gaaraya ilaa 15 kale ay ku dhaawacmeen inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa ahaa intooda badan dad barakacyaashii ku noolaa xerada waxaana dhimashada ku jiray 2 caruur ah islamarkaasina goobta joogtay ilaa iyo hadda si rasmi ah uma cadda waxa sababay qaraxaasi balse mas-uuliyiin ka tirsan maamulka koonfur galbeed ayaa warbaahinta u sheegay in loo malaynayo inay ka dhashay miino dhulka lagu aasay waxaa weli socda baaritaan la xiriira dhacdadaas islamarkaasina aan fariirka dhalisay goobta qaraxa ayaa waxaa hadda ku sugan mas-uuliyiin iyo ciidamo maamulka koonfur galbeed islamarkaasina ogaanaya qaabkii halkaasi qaraxa ugu dhacay iyo ciddii ka dambeysay ilaa iminka ururka al-shabaab ayaana weli sheegan in dhacdadaasi foosha xum islamarkaasina dad barakacyaal ah iska dabaaldegayay oo halkaasi ku cayaaraya cayaaraha hiddaha iyo dhaqanka ayay mar qura qabsatay qaraxaasi islamarkaasina dad caruur ku jiro ayaa halkaasi ku geeriyooday dhinaca kale madaxweyne xasan sheikh maxamuud qoomkii isguursadaa qoom kale ayuu qoryaha ugu guraa ayuu yidhi madaxweyne xasan sheikh ayaa fariin xasaasi soo diray madaxweynihii hore ee dowladda federaalk soomaaliya mudane xasan sheikh maxamuud oo ka hadlay munaasabadda ciidulfidriga ayaa soo hadal qaaday arrimaha ku aadan xaaladda dalka gaar ahaan arrimaha siyaasadda xasan sheikh maxamuud ayaa sheegay dadka soomaaliyeed ay yihiin kuwa xoog iyo sharafba leh islamarkaasina 100% dad muslim ah balse wuxuu tilmaamay inay muhiim tahay in aysan soomaalidu isliidin si aysan uga dhex faa'iidaysanin dad kale oo leh dano gaar ah ayuu yidhi qoom fiican xoog leh sharaf leh muslimiin ah soomaaliya ah oo karaamo leh ayaannahay qoom kale oo naga liito yaanan qoryaha u gurin qoomkii isguursadaa qoom kale ayuu qoryaha u guraa ayuu yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya xasan sheikh maxamuud sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in soomaaliya ay tahay dal leh khayraad badan balse lagu heshiin la'yahay sidoo kalena looga faa'iidaysan la'yahay iyo siyaasaddii lagu maamuli lahaa ayuu yidhi dhammaan waa isfahmi la'naa islamarkaasina siyaasiyiinta iyo meel kasta waa layska fahmi la'yahay baryahan siyaasadda waa tii laga qaylinayay ee waxaan leeyahay dalka khayraad naguma yara nimco ilaahay na siiyey naguma yara meel ilaah dad ku abuuro meelaha ugu fiican ayaan joognaa ku abuurannahay hal cillad ayaan leenahay waan tashala'nahay siyaasaddana waan ka heshiin la'nahay wax waa isu ogolnahay waa isu dhimrin la'nahay waa isa qaabili la'nahay ayuu hadalkiisa sii raaciyay madaxweyne xasan sheikh madaxweynihii hore ee dalka soomaaliya ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay isdhegaysiga iyo isqadarinta si ay horay uga sii dhaqaaqdo meesha ay hadda joogto soomaaliya ayuu yidhi soomaaliyay aan ismaqalno aan isdhegaysanno aan isqadarinno kii waayo arag kii aan waayo arag ahayn in walba meesha uu ku fiican yahay aan ku ixtiraamno ugu dambeyntii oo aan dhegaysanno ayuu hadalka kusoo gabagabeeyey xasan sheikh maxamuud islamarkaasina fariintaasi oo u dirayo dowladda federaalk soomaaliya iyo shacabka soomaaliyeed dhinaca kale dowladda soomaaliya oo dalka kusoo celisay muwaadiniin ku xayirnaa dalkaasi bakistan islamarkaasina goolo waaweyn usoo hoysay ummaddii halkaasi laga soo celiyey safaaradda jamhuuriyadda soomaaliya ee dalkaasi bakistan ayaa maanta dalka kusoo celisay 117 qof muwaadiniin soomaaliyeed ah kuwaas oo ku xayirnaa dalka bakistan muddooyinkii u dambeeyey garoonka diyaaradaha aadan cadde ee magaalada muqdisho ayaa waxaa kasoo degtay diyaarad 8 dadkaasi waxaana soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk soomaaliya safiirka soomaaliya ee dalkaasi bakistan khadiijo maxamed al-maqsuumi ayaa dadaal badan ku bixisay sidii dadkaasi soomaaliyeed ay dalkooda dib ugu soo laaban lahaayeen iyada oo dulimaadyada caalamiga ah ee soomaaliya ay xayiran yihiin sababo la xiriira kahortaga cudurka caabuqa 19 islamarkaasina isku socodkii adduunka halakeeyey dowladda soomaaliya ayaan dhowaan dalka kusoo celisay 114 ruux oo ku xayirnaa dalka kenya waxaana sidoo kale la filayaa in dhowaan muwaadiniin kale dalka lagu soo celiyo islamarkaasina dowladda madaxweyne farmaajo iyo wasiirada qeyre ay ballan qaadeen islamarkaasina gebi ahaanba dalka ay kusoo celin doonaan cid kasta oo ku xayiran dalka dibaddiisa maadaama ay ku xayir yihiin garoomada islamarkaasina ay haystaan fiisooyinkii waddamadaasi ay ku tageen oo ka dhacay islamarkaasina u ooman inay kusoo laabtaan dalkooda hooyo
شيخ شريف شيخ احمد او شاعي خلف كي لوغو تلقى عذر كعاب وقصقال يتوان لغو ايبن ايا سوقية دا مقالة مقدشة اسلا مركاس انا فدا حد حوقن صوب من ديك دولة فدراك صوماليا ايا قلب كي الدنيا دا ايو صوب دي قضي اسلا مركاس انا سي ايب سنة يي مدحويني هوري صوماليا شيخ شريف شيخ احمد ايا والوال كمو جي سيدا اللو مامولا ايا خلف كي لوغو تلقى لي كهرتق عذر كعاب وقصقال يتوان ايا لوغو دي خي دولة فدراك صوماليا اسلا مركاس انا الشعب كفدراك صوماليا اما الشعب كومد صوماليا للدونية انها الكاس اللا سي اسلا مركاس انا لوغو اديغو ايا سوقية دا مقالة المقدشة سيم مصق ما سوق أهلوغي إبسانيي شيخ شريف شيخ أحمد أيا شيخ إن خلاب كاسي أن لو أديك سان سيدي لوغو تلقل إسلام مركاس إن لوغو أركا يسوقية دا إيا دولة إيبين إيا سيدا وحاد الكو ديگاي مدح وينة وحا آن لسعونا قلب بدن أو دولة دو كالد دوان آي كينين وحا موقتا إن آن لو أديك سان سيدي لوغو تلقل وحا كالي نلو شيخ أيو يري مدح ويني هوري سوماليا إن سوق لغو أركا يي أرما حاسي مفعنو ما ندا إن سيدا لو كين لوغو تا أيا لربا أيو يري مدح ويني هوري سوماليا شيخ شريف شيخ أحمد إسلام مركاس إن si weyn u baahdilay dawladda federaalka Soomaaliya dhinaca kale wuxuu soo hadal qaaday isbitaalka Martini oo lagu daaweeyo dadka uu soo riday cudurka caabuqa 19 isla markaasina adduunida halkeeyay wuxuuna tilmaamay in dad badan ay daryeel xumo u geeriyoodeen isbitaalkaasi oo xusay in xaaladdiisu ay liidato maadaama qalabkii loogu talagalo idil la musuqmaasuqay laguna iibsanayo suuqyada magaalada Muqdisho sidoo kale wuxuu ku baaqay in la iska kaashado isla markaasina meel loogu soo wada jeesto la dagaalanka cudurka caabuqa safmareenka ee dhibaatada xoogan ku haya gudaha Soomaaliya isla markaasina dhaqaalihii dhulka geliyay waxa aan la soconaa isbitaalka Martini in dad badan xanaano xumo ugu dhinteen xaaladiisuna aad u liidato mas'uuliyad in aanu iska saarno ayaa loo baahan yahay dadka wax u soo bartay in ay maalin walbo ka fikiraan dhaqaale waa ceeb ayuu yiri mar kale madaxweyne Sheikh Shariif waa dadkii wax u soo bartay inay ummaddu u adeegaan ayaa waxa ay ka fikirayaan oo kaliya dhaqaale isla markaasina sida uu u sameyn lahay dhaqaale xatooyo ah ayuu kaliya ayuu ku fikirayaa laakiin ma laga yaabo inuu shaqeeyo hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo dhawaan dawladda federaalka Soomaaliya ay xabsiga dhigtay agaasimayaal waaxeedyo iyo kuwa guud oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka kuwaas oo lagu eedeeyay in ay ku kaceen falal la xiriira musuqmaasuq iyo wax isdaba marin si kastaba ha ahaatee hadalkani sheekh shariif sheekh axmed ayaa iftiin weyn ku iftiimiyay dawladda federaalka Soomaaliya maadaama gobollo badan ah ilaa iminka la gaarsiinin xataa maaskarada aan la gaarsiinin ee loogu daaqay dawladda federaalka Soomaaliya taas ayaa meesha ka saaraysa caddayn ah in dawladda federaalka Soomaaliya ay wax allaale iyo wixii dawladaha adduunka ugu daaqeen keliya xamar lagu musuqmaasuqay dhinaca kale safiirka jaamacadda carabta u jooga Soomaaliya oo saaka ku geeriyooday magaalada Muqdisho waxaa saaka gudaha magaalada Muqdisho ku geeriyooday safiirka jaamacadda carabta u qaabilsanaa arrimaha dalka Soomaaliya Danjire Xaamud Samraan Al-Xuweydi ilaa uu kulsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in Al-Xuweydi uu ku soo booday xanuun degdeg ah kadibna uu geeriyooday markii la geeyay xarumaha caafimaadka isbitaalada ma jirto ilaa iyo hadda faahfaahin intaas ka baxsan oo laga bixiyay geerida ku timid allaha u naxariistay marxuum xamuud oo kale waxaa geeridiisii ka tacsiyeyay mas-uuliyiin ka tirsan dawladda federaalka soomaaliya iyagoo alla ugu baryay inuu ka waraabiyo jannatul firdowsi isla markaasina u naxariisto soomaaliya ayaa xubin firfircoon ka ah jaamacadda carabta iyada oo ka mid noqotay sanadii 1974 waxaana ururkani ku midaysan yahay wadamo badan oo carbeed isla markaasina soomaaliya ay xubin ka tahay dhinaca kale sida quruxda badan ee loogu ciiday looguna damaashaaday xaafadda daarusalaam ee magaalada muqdisho boqolaal qofood ayaa halkaasi maalinta ciidda isugu soo baxday kumanaan isugu jira waayeelo dhalinyaro iyo caruur ka kooban rag iyo dumar ayaa isugu soo baxay masaajidka weyn ee xaafadda daarusalaam ee magaalada muqdisho si ay ugu ogaan salaadda ciidul fidriga beerta loo dalxiistaba ee daarusalaam ayaa sidoo kale waxaa isugu soo baxay dad waaweyn aad u fara badan kuwaas oo raxan raxan u socday hawa ugu badnaadaane caruur waalidiintoodu ay la socdaan oo ku dalxiisaya qeybaha ka kooban tahay beerta dalxiiska ee daarusalaam isla markaasina hormuud ay leedahay qaar ka mid ahay dadka ka qeyb qaadanayay farxadda munaasabadda ciidul fidriga oo warbaahinta la hadlay ayaa ku warbixiyey sida ay uga qeyb qaadanayaan ciidda iyaga oo sheegay in meelo fogfog ay ugu yimaadeen qaarna ay deegaanka degmooyinka xaafadaha daarusalaam gaar ahaan beerta loo dalxiis tago maadaama ay tahay meel ku wacan dalxiiska iyo in lagu maamuso munaasabadda ciidda waaxda caafimaadka ee beerta loo dalxiis tago ee daarusalaam ayaa mid mid u hubinayay fayaqabka dadka soo galaya goobta maadaama taxadar badan laga muujinayo faafidda cudurka caabuqa 19 iyadoo ay heegan buuxa ugu jiraan shaqaalaha caafimaadka degdega ah oo adeegsanaya gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaasta
madaxa suuqgeynta ee beerta Daarussalaam Cabdi Nuur Maxamed Kidiye ayaa ka warbixiyey sida ay ugu diyaar garoobeen qaabilaadda dadka u soo dalxiis tagay halkaasi, isagoo tilmaamay in ay u diyaariyaan adeegyo dheeraad ah iyo goobo aad u muhiim ugu ah dalxiiska, gaar ahaan goob lagu hayo xayawaanada iyo meelo kale ay caruurta ku heli karaan adeegyo aad u farxad gelinaya sida meelo lagu cayaaro iyo qalab casri ah. Xaafada Daarussalaam oo ah deegaan horumar badan uu ka jiro ayaa waxaa maalgeliyey Salaam Somali Bank, waxaana dhismaha deegaankaasi Daarussalaam City fuliyey oo dhisay shirkad dhismaha ee Buruuj, islamarkaasina dhammaanba ay hoos tagaan Hormuud. Si kastaba ha ahaatee, muuqaallo qurux badan ayaa laga soo qaaday, islamarkaasina beertu aad u camiran oo aad moodid halkani in ay boqolaal kun oo qofood ay taagan yihiin.